السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ضاوض يلي ذي لهانتي بميلك السوء الدنو ذات كجوكتان كسو دوا ذا وركة تلفزيون كي اس بي سي وحي لغاني ذيكا إيمانية حرون تيسو كوادي مقالة ذا بوصاصي حرون تنقب الكبري أنا عبد الناصر أحمد حاجة عبد الناصر دع ذي ذين ورمي يقضوا بذا ورر كي يقو دور كورونا وحاكم ذا madaxweynaha dawladda Puntland Abdulle Maxamed Cali Gaas oo la kulmay ku xigeenka wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya guddiga doorashooyinka Jubbaland oo soo saaray shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi Jubbaland hay'adda midowga Afrika oo qaabilsan ilaalinta mamluunaaga ee sidoo kale dimuqraadiyadda oo Djibouti ka bilaabay qaybinta hanaanka mamluunaaga ee sidoo kale dimuqraadiyadda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo kormeeray xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootiga ka soo carray deegaanada Sokeye ee ka soconaya dalkaasi maray soo gaaray deegaanada Puntland si gaar ah magaalada Boosaaso ciidamada dawladda federaaliga Soomaaliya oo kaabayaan kuwa AMISOM oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ka bilaabay deegaanada dhanka koonfureed ee magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo si weyn ugu xoogayeen kooxda xarakada Al-Shabaab gudoomiye xafiiska madaxa banaan ee difaaca xuquuqul aadanaha ee Puntland iyo xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland oo kormeeray xabsiyada dhexe ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug intaasi waxay hayaan daawadayaal qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga ugu door koroon u diyaar garow qodobadaasi qodobo kale oo xiiso badan oo aan idin aanba qaaday insha Allah.